السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقاليق إيه كسو دبادة برنامج كفاطمة هاس ما شاء الله أصحابي فاطمة هاس ما أنت محينو هي ساعة وجيت ترينك كرمروي وعلى صعدة أنا وعلى صعدة بادي وصعنا بادي وميل بادي هبلن كلينا هاي وميش أنا كنت قلنا هاي بو إيه طولة واي بادي واي يعني كتن حواير بادي حواب وين وين تا طولة أنا كنت قلنا هاي كوين تهي ما شاء الله يشيك أيوة ميل أوضا ميل أو أور تيست لوسو بهاي دقها التيست لوسو سو بنا يعني أيوب هذا الكو هلا لكن هذا الكيس ويريا مفانتي يشيك أو هذا الكيس أدو يريا إذا ودا ماذا أنه المهم كي يريهين إنه سفي عن وهاد لانا يلا قربا مفانت أدي ماركا een wuxuu hadalkiisu u yar yahay een maxaa ku sheegay in maqalka ma xoga ku yar hada marka la dhalo kale ducunigu oo saas u dhashto inta uma sheeyahay waa umaadaan oo dhigtay test ka qaadan dhigaha ee indhaha kulli test ka qaadan cunug inuu wax arkaayo inuu dhagool yahay inuu indhool yahay dadku xajir ma ogta indhaha ku yaalo oona wax arkeenna jiro iyo dad oo dhagool aha jiro marka waxay sameeyaan marka cunuga la dhalo kale test soo bean test qaada inuu cunuga wax maqlaayo inuu wax maqleenin inuu ii sheeg oo maqalkiisa yar yahay inuu maqalkiisa ii sheeg oo waxba wada maqleenin iyo inuu si fiican wax maqlaayo kale test ka qaadan dhigaha indhahana sidoo kale inuu wax arkaayo in kale ilmo waxa jira oo ii sheeg oo indhaha furan yihiin oo waxway arkayaan laak aragtood way yar tahay ama ilmaha qaarkood indhaha way furan yihiin waxba ma arkayaanbo waxaas dhanna magay cunuga la dhalo kale waa laga qaadaa marka way ka qaadeen marka saas u dhalay way ka qaadeen testooyinkaas kulli wuu ku baasay oo dhagiisan way fiican yihiin indhihiisan way fiican yihiin laakiin hadda hadalka wuu yaryahay hadalkiisa xoogaa wuu yaryahay oo hadal hadda anaga soomaali ilmaha inuu dad dalmeer baa cunuga oo waxyaaba oo kalimaad waaweyn oo ku hadlo kale waxyaaba badan oo hadal isu laysku xixiri kara ama xoogaa oo dheer oo kale inuu cunugu ku hadli karo kale ay kasaasay rabaan laakiin asi kelmada camal hooyo waxaasa rabaa hooyse hamasan iyeeshi hooy ibraahim saas u yeen ani waxaas ma rabi ani kan waa rabaa waxyaabaas camal wuu ku hadli karaa ashalaas wuu yaqaana wuu ku hadli karaa laakiin ay ku xeer rabaan inuu si fiican si caadi ah inuu u hadli karo hadda anisa u hadlaayo kale uu hadalku sharxa camal inuu u hadli karo camalay rabaan ay kumfaanti marka ilmahooda qaarkood hal sano iyo bar laba sano markay gaaraan ilmahooda qaarkood waxaa arkaysaa inuu hadalo waaweyn ee ku hadlaan adi naftarka yaabaysa iyo qofkan yar oona weyn inta ku fadhiya maxaa waa aad dhihiisid mafahanta adi marka ilmahana isku hal ma aha sihaamo kaleenta hadda markay hal sano jirta ah jalaato aldii jir mafahanta hal sano magee jirtay oo kaleenta way hadlaysa jalaato talaajada la tagaa jalaata rabaa leh marka ilmaha isku mid ma ahaadana wiilasha iyo gabdhaha markaa fiiriye gabdhaha cayuu hor hadlaan oo hadalkooda badan yahay oo dadalmaayaan oo hadalka fatuutixiyaayaan mafahant adi wiilasha laakiin hadalkooda xoogaa gadaalu ka furmaa kooda hore hadalkooda wuu yar yahay anisaan hadda dareemay hadda maogta la wiila qabaa isku hal maaha iyaka iyo gabadha mafahante hakan weyn xataa hadalka wuu ku adkaay hadda waa la caabiyo si fiican u hadlaa hadalka hadda yaa iga shibiye kaa gaaray mafahante marka ayaka meele ugu talagaleen marka cunuga hadalkiisa aan si fiican u hadlaynin waxyaabahaasoo dhan meele ugu talagaleen lageeya marka ballantaasa maanta u soconaa marka kooda hore intaa meesha oo hadalka laga caabihaya la geynin waxay soo ogaanayaan cunugan maqalkiisa ma yarya inuu wax maqlaya waa la ogyaha ayuub dadhaada hoogu kuleeya wuu kula hadlaa caadi u hadlaa laakiin waxay fiirinayaan maqalka inuu liito maqal waxaa jira qofka hadalku waa maqlaa laakiin markaa kor qaylis camal uu ku maqlaayo qofka iyo qof oo haddaa hoos shaxshaxshax u dhahada xataa uu ku maqlaayo marka waa la fiirinaa oo cunuga xoogaa testig soo qaadayaan marka fiidoyan hadda codku waa saarooyaa hadda kor fiiri meeshan kor ujeeda korna baabuuraa marayaan ujeeda buundo waay kor baabuuraa marayo hoosna baabuur kaleenta anakaa maroona hoos hadaayta qeybta kaleenta aan soo marayn waxaa kor tareeno ahaay hoosna anakaa marayna jidka maasha allah wadankood way habaysta maasha allah allah u barakee anakana wadankeena allah noo dhiso insha allah shacbigana inaa anaga shacbiga inaa dhisano oo xumaato iska dhaafin ilaah noo kasa insha allah maxaa ku sheegi rabe marka video marka oo soo noqday kadib aan duubooyaa hadda meel beera iyo waxaas hadda dhow marina laakiin beeraha cuseeb waa beertaankooda oo ii sheeg uu cusub yahay weli aadma usoo weynaanin testadiiba kasoo qaadeen
oo dhegaha ee testo waxyaabo badan lahudiya waxaa la shida waxyaabo yaan mustikayaal iyo wax yeeraya la shida wax oo yeeraya ma mustik oo duuduudu dhees ma aha dhawn qalaw dhawn marka way kala dhawaaq gaaban yihiin kan koowaad dhawaaq dheer kan labaad waa dhawaaq yaryahay kan saddexaad waa kasii dhawaaq yaryahay midba midka ku xiga waa kasii dhawaaq yaryahay ma fahanta adi waxyaabahaasa marka aad dhegaha lagu xiraa inoo maqlaay inkale haddaad sheegaa maqashid ee wax isbeel quud loo dhiibaa haddaad sheegi maqashid qaad ee weelkan ku ridaa lahaa dhow magoo maqla wuu qaada sheega weelka ku ridaa ee dhowda hadduu maqli waayo oo sheegi inoo qaada weel ku ridaa micnaheedu waxa waaye ninkan waxba ma maqlin dhegaha way liitaan marka kulligood wuu kusoo baasay maasha allah hadba ujeediin dhegiis way fiican yihiin dhaheen hadda beeraa soo galnay beertan hadda koola ku yaalo ee kool waxaa ladhahaa khudaar waa adig koolka waa ujeeda lamada geesba koola ugu baxooyo beeri qaybta beeriha soo galnay kool waa adig khudaar oo la cunaayo waaye oo saddex nooc camal ay ka qabaan fitamiin leh maasha allah oo vida col iyo muxuu ahaa qaruuna col iyo maxaa ku sheegi rabay mid kaleentaa jira xataa rodo col ha jiro khudaarta u baxaa waqtiyaalan hadda xoogaa qor qorxeed kale u jiraa laakiin maanta roroobeen oo aheed roroob ahaanta ii sheeg oo jawiga xoogaa yar mugdi mugdi u yahay mafahanti oo inshaallah iyo maanta iyo roobaa si fiican ugu da-ooy iyo daraad ujeedin qurux waxaan arkaysa dhan waxawaaye beero waaye geesaha meel biyo waaye intani waxawaaye dadka reer baadiyaha aa degan waa ujeeda fardiya inta lagu alaaliya meeshan way daaqayaan hadhow waa la xareyna okay maasha allah tabaarakallah beertaas weyn oo iska daaqaa dooga ee fardaha iyo meel kalena aryaala daaqayaan adinka arki doontay iyo bakayla iyo waxaa dhaha asxaabta jawiga u gidi maanta maasha allah intaa ujeedin meeshan duqooshinka lagu haayaa meeshan aa ujeediin guriga duqooshinka lagu haya dadka markay duquubaan ma arkin oo meesha duqooshinka la geeyay waaye marka tuuladan duqooshinkood meesha lagu haaya waa meeshaan maasha allah waa meel qurux badan waa maasha allah tabaarakallah doogan iyo waxaan maasha allah adaa yaabayaan ku dhahay maasha allah tabaarakallah ya ruahaantii ii sheeg waxaan dhahay fiidiyo asxaabtaada la wadaag marka ada teestadigii igaarka baa laga soo qaaday hadda dhigaha wuu kusoo baasay marka hadda waxay fiirinayaan sababta ay haddana oo waa baabaaraya markaas kadib laga caabina ido waa mjeedi aryaala meesha daaqa wayaan fiiri laakiin hadda alxamdulilah dhegiis wuu fiican yahay waayo magoo yaraabi wuu ku baasimo magoo yaraabi way fiicnaayeen haddana way fiican yihiin sidiisii waay allah dhegiis wuu fiican yahay marka waxay geynayaan marka macalimiin kaleento oo si fiican hadalka uga caabisa luqbadiyo kala loo qabana luqbadiyo dadka lahay ilmaha kelmadaha lu xataa ilmaha wadanka u dhashteena luqbadiyaas qaarkood la geeyaa marka wax saas eh ma aha oo ayuub le u gaar eh ma aha guryaha herbaadiyaasha iska mjada geedaha iyo waxyaabaha maasha allah tabaarakallah dadka wadanka wax soo saarkooda leh ma arkino biyaha siisa dadkaasaa degan meeshaan maasha allah tabaarakallah marka qurux waaye maasha allah waa meel baadiy oho qurux badan oo isha uroon oo doog eh waaye dooga mar walba ishu u fiican yahay iyo webigoo kale maasha allah ujeedin gees bu biya ku jiro geesna beer waaye ru ahaantii markaa jidka mareysa oo ku raaxaysana doogdoogaas jawigaas degan maasha allah strub la-aant waxaan arkaysin dhan beero waaye laakiin masoo weynaanin oo xogaa yar hadda laysoo baxooyaa mafahanta marka maasha allah tabaarakallah maanta waxaa dhaha asxaabtaada la wadaagan ku dhahay la wadaag yaa sariirtee hadda ku nastooya waa cudey hooya mafahanta gadaala ka cudey hooya waayo anagu iska sheekeysayeen ma aho ya waa iska sheekeysayeen marka daldalan iyo kaleento iskaga jiro micno dara eh marka waxaa dhaha codka ka xir gadaal codka saar oo ka habeey maasha allah tabaarakallah waayo taleefonaana soo wacaa taleefona ku hadlaynaa qarac mafahanta adi marka waxaan sheegi rabay waxaas dhaha gadaal codka saar oo ii sheeg oo si ii sheeg oo taleefanada ku hadlaysid iyo waxyaabihii ii sheeg maxaan ku sheegi rabay oo dadka ay u maqlin okay ujeeda meeshaan baadiyo guryahan dadka xoola leydaa degan xoola u daaqaayo maasha allah tabaarakallah maalinta dhan waa lagu deynaa xoolahan ujeedid waa la abaabi meeshaas uu daaqaayo ma ka baxaayo oo laamiga ma soo aadaayo biyahana agtiis ehna ma aadaayo waa ujeeda beera waa waxaan maasha allah waa la falay waa la abuuray haddii soo baxooyaan waayo kuleelaha hadda lagu kookoob yahay ma fahante maasha allah tabaarakallah meel aada u qurux badan oo aada iyo aada maasha allah tabaarakallah jawigeeda degan yahay dooga ayaa daran dar indhihii arkaaya marnaba daymadaa ka daalina waa sheekada
ujeedin mashaallah intana daray moolana uu leeyahay ujeedin yaa geedka wareegsanay beerta hadda qeyb way way abuuranta xoogaa way soo baxday qeybtaas madow aa arkaysiin hadaa la abuuray waa la falay mirihii aa lagu shubay laakiin masoo bixin qeybta madow aa arkaysiin waaya qeybta madow mirihii weli masoo bixin qeybta cagaaranna way hadday soo baxbaxeen saasaa laga wadaa maasha allah tabaarak allah waxaan rajaynaa inaahee yaa heedhe ilmo adeerayaal aad ka heli doontiin insha allah ujeedin gees bii waaye yaa tuulada soo galowna hadda tuulo kale inta soo galowna marka xawaaye ii sheeg ujeedin isiis saan ku dhahay isiisa isiisa hadal bii idinku daalinin mafahanteen ani iyo ayuub iyo dad kale inta isla socono marka ii sheeg waa iska sheekeysayna moo haddii oo halahoo qof meel ku kulmaan waa laiska dadalma waa ogtaan waa la nafisaa maxaa ku daara adi qajajajajac waa iska dalmayna iska dadalmayna ha waxaawaaye saas waaye inta kaas waaye waxaas iska dhihiyeyna mafahanteen marka intii muustakni saar lahaaye dehee codka faaduma haas iska dhageysta yaa asigaa idin fiican muustaka bilaasho inaa muustaka soo kor qabto muustakada waxay sheegaysa malaha oo ii sheeg meeha u socda xataa ma fahmi kartii maoho day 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 dayba maasha allah beerta quraxdeeda geeska biyaheeda geesa ka dhuuqusa mjada waa jeex biyo ahaa gees dhan uga jiro beerta makaaga baahna biyo ina loo qaado lagu shushuba dhan ma u baahnaa ku dhahay ma fahanti waayo biyaha geeskooba ugu jiraabo meeshaan biyo la-aan ma jirto wadanka asaa wadan biyo ka suubsan eh marka jid kastaa maraysid gees biyo ka leeyahay gees biyo gees beer waaye gees jid waaye gees biyo waaye waxawaaye biyaha dhanba nolosha kamid tahay nafta biyo mal dhihino noloshana caano ujeedaa beerta waa kaasa dhexdeeda biyaa lagu furay yaa isiisa isiisa beer oo wax yar ema waxa jidkan dheer la maraayo aa arkaysid oo dhan aa beera eh waxa doogas aa arkaysid hadda kan beer oo ubax eh waaye okay hadduu soo baxu yaa laakiin fiyoorayaalka wiili si fiican muu dhalin uu soo yar cagaarte laakiin hadhow markay qoraxdii wax soo baxdo ubaxyaala uu soo saaraa wadamada banaanka ee uu iibgeeyaan ubaxyada ugu quruxda badan netherland soo saarto wadanka hadda anika joogno holan eh aa soo saaro lacag aada macalimada waxaan dhahda lacag aada u fara badana naga soo gasha dhahda fiyoorayaalka mafahante waayo aada wadamada nooga iibsadaane tiri waa laga iibsada wadamo kale ka iibsadaan fiyoorayaalka waa la dhoofiyaa mafahante marka maasha allah tabaarak allah aan ku dhahay adaa yaabeysid adaa hee yaabeysida ku dhahay meeshaa maasha allah tabaarak allah il intay qabato waa beerta il intay qabato geedahan xataa hadhow de weynaadan waa la jarjaraa waa la nadiifihaa waxyaabaha laga suubiyaa ama awlaaxyo iyo waxyaabahaas waa la jarjaraa geedaha aa arkoysid markasta makee weynaadaan waa la jaraa haddana waa la bixinaa mar labaad way dhadhalaayaan haddana way soo dheeraanayaan haddana du weynaada waa la gooyha waa la jexjeexa awlaaxyo iyo waxaa laga suubiya wax kasta xataa awlaaxyada geedaha laga suubiya waa la abuurtooya meesha maasha allah tabaarak allah wax oo la daadihaay iyo oo la fudugambiya meeshaa ma jiro khasaara wax la yiraaha ma jiro warka waa catiya meeshaan waxaa ku dhahay maasha allah tabaarak allah nidaama la socdaa waa nidaamsan yahay ilaahay anakan wadankan nidaam anagu kasto dad isdhageysto ismaqla is ixtiraama xaasinimada iska dhaafo allah naga dhigo xaasinima facaan naga reebti maayno wax naga xoog badan oo naga lacag badan soomaaliya malaha dhulka waxaa lalahay dahabaa ku jira dhulka soomaaliya basiina ku jira adduunya ku jira laakiin soomaaliya waxaa wareeriye ani haddiiba cunaynin hee alla wada cunin makasay soomaaliya saasaa wareerisa soomaaliya xaasinimada ilaah ka qabto insha allah waayo kulligood mala isku wada qabanayo laakiin dadka xaasidiinta ku badan wadanka inuu dhismeyn markaa aragtid dadka fiican iyo dadka xun markoo wadanka oo dadka fiican ay badan yihiin wadanka wuu fiicnaanaa oo lamadii xabo xun waa layska qabanaa laakiin haddii dadka fiican ay yar yihiin oo dadka xun oo badan yihiin way adag tahay dad xun oo tirada ka bati in layska qabto way adag tahay waayo dadkii fiicnaayaa tiradooda yar tahay dadkii xumaayaa tiradooda badan tahay marka dad yar dad badan ma qaban karaan mafahanta adi adamigi inta waxa geeskan asuusuubis oo lamada qof waanisa koowa imaana argeedan dabaasha ee waanadeed maxaa kuu geeya allah waaba isku dhamaatibo ha war ka tag yaaqay maskaxdii kaa waalinay xaa rabtaa tanto oo saas ah waaye aa lagu leeyahy marka wixii wax soconaaya ma aha insha allah meesha ugu baxay fiidio macsalaamo.